gudoomiyaha gobolka Tuudheer Xamse Maxamed Cabdi uu ka hadlay xaaladda hubabka kala duwan ee ka daay magaalada Burco ee xarunta gobolka Tuudheer ayaa waxa uu bulshada Soomaaliland iyo kuwa gobolka Tuudheer boogu baaqay la taakulay dadka ku waxyeeloobay hubabka kala duwan ee ka daay gobolkani gaar ahaan magaalada Burco. Gudoomiyaha ayaa sidoo kale waxa uu dhaliilo xoogan u soo jeediyay hay'adaha kala duwan ee ka howlgala gobolka Tuudheer oo uu tilmaamay la hadda inay ka maamul gobol ahaan aanay garanayn waxay ka shaqeeyaan. Waxaana uu gudoomiyuhu fariin culus u diray hay'adaha kala duwan ee gobolkan Tuudheer isagoo ka hadlayna waxa uu yidhi: dadka dhibaatadu gaadhay ee waxa weeyaan waxyeelo roobka ka soo gaadhay in wixii lala soo gaadhi karo lala soo gaadho. Weliba waxaan si gaar halkan uga hadlayaa hay'adaha maaragtay ka howlgala gobolka Tuudheer oo runtii aan waan odhan karo aad iyo aad maaragtay u liidata tayadooda iyo waxqabadkooduba, oo aan runtii waqtigii kaliisha lagu jiray ee dadku ay baahnaayeen muddo badan aan la hadlin, laakiin waxa laga wax ka soo gaaray ay jirin aanan ilaa haddana fahamsanaynba yacni waxay gobolka dee ka qabanayaan mar haddaanay dhibaatooyinka noocaas oo kale dadka la qaabi qaadanayn inay waxay awoodi karaan ay dadka la soo gaadhaan baan runtii ka codsanaynaa. Hawshanna way soconaysaa ilaa iyo inta maaragtay mooskaasi la isku dayayo inuu xasilado roobabka uu ka waaweyn sida ay sheegayaan saadaasha hawadu. Ilaahay baa subxaanahu watacaala uu xog waxay leeyihiin roobab kale oo laxaadle ayaa kusoo foola gobolka. Waxaan runtii jecelahay dadka degan meelaha biyo fadhiisankii inay aada u fiijignaadaan oo ay isha ugu hayaan hadba kalaamidku sidii isu bedelay, iyagana saasaan runtii ka codsanaysaa ciddii maaragtay dee meel kale u yaro maaragtay digaroon kartaana inta roobabkuna dhaafayaan inay iska diga rigtaan. Laakiin waxaa loo baahan yihiin shacab iyo dowladba inaynu feejignaan dheeraada aynu u yeelano kalaamidka isbedelaya roobabka soo socda. Isku sawada xoriyomaha markii ugu horreysay badhasaabka gobolka Tuudheer Xamse Maxamed Cabdi uu ka hadlo islamarkaas inuu si weyn u dhaliilo hay-adaha kala duwan ee ka howlgala gobolka Tuudheer uu ku dhaliilay inaanay jirin waxqabado muuqda islamarkaasina ay u fuliyaan bulshada kala duwan ee dayarta ee gobolkan Tuudheer. Waa Khaalid Bakayle, wararka fogaan aragga xorta Star TV, Burco.